iyada oo habeen hore abaara todoba lagu dilay nin odaya Cabdifataax Cabdillaahi Hadraawi oo ahaa aqoonyahanka waxgaradka iyo haldoorka ka ah gobolka Sool. waxaan leenahay inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. gacanka xaq daran baa dishay. waxaan marka hore qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uga tacsiyeynayaa isaga iyo dhammaan marxuumiinta ku dhintay mudaharaadka. saddex dhalinyaro ah oo dhalinyarada xoogoodu yahay ayaa iyaguna ku dhintay, toban qofna waa ku dhaawacmay. dilku wuxuu dhacay todobadii barkii habeenimo, subaxiiba waa lasoo abaabulay. waxaana soo abaabulay dadkii sidaan filayno, dadkii dilkan geystay siday ummadda iyo shacbiga Sool iyo degmada Laascaanood ugu mashquuliyaan wax kale ugu jeeyaan sidaan dareenka iyaga loo dareemin ama dabagal lagu samaynin. taas ayay kow ka tahay. iyo iyaga oo qorshooyinkoodu ah inaan diiwaangelintu ka qabsoomin gobolka Sool, taana ay ku wadaan. dilalka qarsoon ee lagu dilayo gobolka Sool dadka waxa weeyaan dowladdu hadday tahay laamaha ammaanka oo kala duwan, ama ha noqdo CID-da ama booliska, ama booliska iyo CID-gooda hoostaga, iyo sirdoonka qaranka, xuuraanka, dhammaan siday u dhan yihiin awood ayay ku shaqeeyaan. muhiimadda dhibtii ee taagan waxa weeyaan shacabkii gobolka Sool. waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan ammaanka, nabadgelyadana ay nagala shaqeeyaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka cid kasta ay gacan siin nala siiyo. waxaan leeyahay dadka shacabka gobolka Sool ku dhaqani waa dad aad iyo aad u wanaagsan. anigu ka gudoomiye ahaan gobolka Sool waxaan filayaa magaalo iyo degmo aanan istaagin marka laga reebo degmada Bohol mooyaane ma jirto. munfardidin ilaa iyo xudun ilaa Qoriley, Geedeer, Dhumay, meel aan istaag ma jiro. shacabku dhammaantood aan u tegiyo halkaasi ugu tegiyo waa dad aad iyo aad yeyde. shululux meel aanan Geedeer, Dharkayn, Tuulo aanan istaag ma jiro. shacabka degan gobolku waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad horumar jecel, waa dad doonaya inay meel gaadhaan. muhiimaddu waxaa ka faa'iidaysanaya dad doonaya inaanay dadkani horumarkoodii iyo meesha ay higsanayaan inaanay gaadhin, in dhalinyarada yaryar u baxee soo koraya waxbarashada ay waxbarashadooda ka khalkhaliyaan, inay dadka baayac mushtarka horumarka wada ay doonayaan inay khalkhaliyaan. waxaan leeyahay dadka inaynu meel uga soo wada jeedno. dhammaanteenba haddayna shacabka gobolka Sool waxaan leeyahay dadka dhintayna afarta ninna dilka qorshaysan ee dadka soo waxaan soo abaabulay ka dambeeyeen Hadraawi iyo saddex dhalinyaro ee ku dhintay mudaharaadkii iyo todobada tobanka dhaawacmayba. waxaan leeyahay kuwa dhintayna ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana ilaahay ha u booyo qadhayo. badidoodu dhaawacoodu waa fudud yahay, badina guryahoodii ayaabay la geeyey. waxaan leeyahay dhaawacana waa la soconaa oo dhakhtarka lagu daweynayaa si wanaagsan baa agaasimaha dhakhtarka iyo istuwaha caafimaadka iyo shaqaalaha hoosaadka neersanta dhakhtarka iyo dhakhaatiirtu dhammaantoodba ay ugu dadaalayeen dadka dhaawacaas ay ugu shaqeeyaan. dhammaan iyagana dhakhtarada private-ka ahee markii hore la geeyey qaarkoodna iyagana waa uga mahadcelinayaa sida ay ugu shaqeynayeen dhaawaca. waxaan leeyahay
إن شعبي غير صول إن خاصة دقمة الأسعانود استيجية إن دباتة دا إيو إن مشاكل كوحة لعلا وحا وطراها بيراتين ما جرتو إن هورو مركي دقمة الأسعانود أيوم بالدونية إن وحا أنا وين قران إن عيدة كردن بيسا إن dilalka qorsheysanay magaalada ka socda ee aynaan garanayn qaarkood ee waxa jiray dad dhawaan la qabtay iyaga laftooda oo gacanta lagu dhigay oo markii ay doonayeen wax dilaan la dabagal lagu sameeyay isdifaacay iyagoo dhaawaca wariba la qabtay waxa weeyaan insha Allah iyaguna waxa lagu jiraa baaritaanki oo kama hor dhacayo baaritaanki baa lagu jiraa raadkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan raad wanaagsan helo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa booliska gobolka Sool oo si wanaagsan u shaqeeya oo dabagal iyo amaanka ba suga waxaan iyagana u mahadcelinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo markasta xaaladda soo korodha gacan ka siiya booliska iyo degmada iyo meel kastaba shalay baan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland militariga iyo booliskuba sidii ay u xakameeyeen dhibaatadii iyo rabashkii dhacay haddii aan taabto mudaharaadkii la soo abaabulay oo ka yimi xaafadda ma dareemin markii uu daraan bilaabmay waxaan aad isugu taxallujiyay anaga iyo madaxda gobolkuba dhammaantoodba in aan ciidanku ishortaagin ee aynu dayno bal inay si silmiya u maraan markii dambe oo ciidanka aan la geyn aad baan ugu taxadirnay inaan ciidan tagin markii u dambeysay ee xaaladii faraa ka baxday ee ay weerar ku soo qaadeen hantidii ummadda la burburiyey gaadiidkii guryihii meheradihii dadkii masaakiinta ahaa meheradahoodii markii dambena looba gudbay kambaniyadii waaweynaa ee allah msanaago ku yaalay gobolka iyo degmadaba taasi ayaa keentay in ciidanku galo oo istifaaco meel walbana ay ku xidheen dhagaxaan shiid bilaabeen waraf waxyaalaha xaqiijinaya inuu qorshe abaabulan oo dilka iyo mudaharaadka in laysku beego ay ugu talagaleen waxa weeyaan dee warafka wax lagu shiidayay waa qorshaysnaa oo waraf baa lagu dhalinyaradu yarar ee wax samaynaysay ay isticmaalayeen waxaan leeyahay dadka waayeelka ah jiif caaqilada cuqaasha waxgaradka culimaadiinta aqoonyahanka baacimushtarka iyo haweenka intaba in alaalintii waxgarada waxaan leeyahay inaynu caruurteenna ilaashano oo qabsano badi waxaa sameynaya waa dhalinyaro yar oo maskaxda laga xaday oo doonaya inay lagu adeegsanayo oon garanaynba meesha ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shacabiga gobolku iyo khaasatan degmada markaan hadda waxa ka taagan ka hadlo dadka ku nool waa dad aad iyo aad u qiimo badan u sharaf badan u wanaagsan dowladnimada iyo dadnimadaba garanaya horumarkoodana garanaya laakiin inta lagu adeegsanaya waxaa ku adeegsanaya dad wax magarata ah oo doonaya shacabkoodii iyo dadkoodii inay burburiyaan oo baabiyaan taasina dee waa aayad af waxaan oran lahaa markasta dowladda Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda iyo dadkeeda ilaashato haddii aan ka hadlo diiwaangelintii gobolka Sool ka socotay goob kasta diiwaangelintii way gaadhay Minboocame ilaa iyo Xudun inta u dhaxaysa min Dhumay ilaa iyo inta u dhaxaysa Allah msala Yeyre min Yegoori ilaa iyo Lascaanood goob aanay hadda shaqadu ka socon ilaa laga reebo afarta goobood ee degmada Lascaanood tahay oo magaalada gudaheeda ah degmada maahay magaalada caasimadu ay tahay afar goobood ba ah afarta goobodna waxaan shalayta markii rabashku dhacay baan u joojinay maantana waxa weeyaan waxaa noo yaalay meyd iyo dhaawici oo dee maalin diiwaangelin loo dareero may ahayn
تاسنا حويان إلى إن شاء الله سأقول لك صعب ضم بي يعني أو بلا بينا وحلا هاي مرة بعدي مرة تحد با تذكر هالك كل انتهي وحن وقت حسين يا قوي سكودي يا قرابة دودي يا دمان شعبي كا قبل كسول يا شعبي كا سومالي لان يا دمان دولة السومالي لان حلا هاي إلى هاي سمرية إيمان هاي نغسيو كوا داو عمينا إلى هاي هو بو قدر على شعب كيستشيا وحندونا يا إنن هالكلمة كيدا هذا إن برصاب حبين كي قبل كا صول أو إن أنا أركي يدور بعدين تقريشو ويس عسلي برصاب حبين كطر هذا يا حلك لقى قاضي سجون وأجي هاي شليته حباشي سجو شو بيسدوا هاللي وأركي سين هذانا ما أنت عن هدير بعدين كي سجو صو قري إن وحويان وانس عسلي هذا الله تلقى فا أو عن قبان دولة نمدا شالي بكرسي جهاي شالي مين بكرة وريري ما أنت أنا عد بكرة كنا يا وحويان دولة نمدو ده وحويان وحويان ما نم بقف بكرسي جفديا شالي دولة دي أدوش خير نسي ما أنت هنا دعيده ده ما قروح بدنا مركا حيل كلا قارم هدا دون سينا عسيشو مركا كرسي جتشوك تأي كفي عن تقف بينس عسلو xilkuna waa meerta oo maalinba qofba qabanaya laakiin waxa ay ahayd inuu sumcadiisa iyo magaciisa waan in dhalinyaro aqoonyahana uu dhowrto oo aanu hadalada ku hadlin shalayta xabaasha hadallo deelqaaf oo dawladda ku lidiya ayaa uu ka sheegay isagoon xilkiiba wareejin maantana wuxuu yidhi waan iscasiray waxaan leeyahay aanu aftiiminayaa shacabiga gobolka sool arrimaha shakhsiyaadka qaar ku hadlaya waa kicin in la iska ilaaliyo in qof haduu maanta xilki waayay uu dadka iyo bulshada kiciyo ma qurux badna mana haboona waxaan leeyahay taasna taasaan ka leeyahay iyaguna soo gaadhay wafdi ka socday jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo ambabaxay caasimada argiisa waftigaasi oo ka koobnaa wasiiro xildhibaano agaasimayaal iyo gudoomiyeyaal hay-adood iyo madax kale oo la socotay wasiiradaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga maareeyaha hay-adda wadooyinka xildhibaan casowe waxa kale oo la socotay idna gudoomiye ku-xigeenka xuquuqalisaanka Marwa Waris Xaaji Diirye iyo madax kale oo xildhibaano kale oo ayaa la socday waxaan leeyahay aad iyo aad waxay u socdeen dee markii hore diiwaangelintii ka socotay gobolka ka bilaabmaysay imankana waxay la kulmeen rabshadihii iyo buuqii maanta waxaan ku shirnay xafiiska gobolka maasha allah si wanaagsan oo dee dowladnimo iyo sharaf leh ayay noogu warameen aan warkii u kala qaadanay ayna kula dareen ahayn gobolka wixii ka dhacay iyagoo badi ahaan kasoo jeeda dhammaantoodba kasoo jeeda gobolka sool dee qarankana u shaqeeya haddana dareen labaad iyagoo ay qabeen oo ah in rabshada ka dhacday gobolka sool ama caasimadii gobolka sool ay dareenkoodu aad iyo aad u kacsanaa aadna uga tiiraanaysanayeen dhimashadii iyo dhaawacii ku yimid shacbiga gobolka sool annagoo dhammaanteeba sidaa qabna haddana iyagu deeyo maadaama anagu aan joogna iyaguna ay socoto ahaayeen oo yimaadeen markastana ay ilaa hadda aan ku jirno hawlihii sidii
إن وحلوقة قبل لها مسيدي بشرة شعب كقول كصول لو دشين لها إن يجون أي مركز تو تاجين إلى أي مركز سوق لنا أنا إن شرارك دع دي دع أنا كنا صن إن مرحلة كل دون يتمي وهل كنا نجرها وقلن هوش يعني كتشرني هذه أتبان يجون أقوم هذا علني إن كستو دي واجب كي قرن كايو لهاين أي جدنيين هذنا هذه أتبي أقوم هاتين أنا أقوم هذا علني سلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaani internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك